بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. مانتا تاريخ ميلادك ايتهاي لباتنك بشي صدحات لباكن يكوبيا لباتنك وحنا سوق علي نتيجة دي امتحانك اللوغو ترتمي دفع عدة صدحات شغارا إلهي بما هدله. وحنا هلكن كشاعرنا نتيجة دي امتحانك oo qof kastaaba wixii uu keenay uu kaga bagan karo ama uu ka heli karo bogga xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo bogga Facebook uu ku leeyahay xafiiska shaqo qaran oo qof kastaaba natiijadii ka dheehan karo. Waxa uu ka kooban yahay maadooyinkii oo dhan imtixaankoodii, natiijadan imtixaanka ee uu soo saaray xafiiska imtixaanaadka qaranku inta aad tirada cadi waa intii gudubtay ee nasiibku siiyey, inta uu harku saaran yahay waxa weeyaan intii aan nasiibka u helin ama weyday imtixaanka. Marka qof kasta halka iska eego natiijadii imtixaanka, intii Ilaahay calaf ku raaciyeyna waan u hambalyeynaynaa, intii kalena waxaan leenahay waa dadaasheen ee calafkii nasiibkun bay ka heliyey. Markan marka xigtaba waa heli doontaan haddii la yiraahdo. Intaa ka sokow waxaan doonayaa inaan halkan iyadana aan ka sheego wiilasha ama inamada ku guuleystay imtixaanka ee gobollada oo dhan. Waxaa laga rabaa iyagu inay soo xaroodaan oo magaalada Dareer Weyne u soo xaroodaan. Gobollada Baran, Sanaag, Sool iyo Togdheer waxay soo xaroonayaan ama baabuurta soo fuulayaan maalinta Salaasada. Waa inay ku diyaar garoobaan xafiiska gobollada ay joogaan, halkaasoo gaadiidku uga iman doono soo qaadaya. Waxaa kaloo iyagana aan farayaa in intaa ka horeysa ay iska soo baaraan xanuunka COVID-19-ka iyagoo iska baaraya isbitaalada gobollada ee dowladda, isbitaaladaas oo si lacag la-aana baarista ugu sameynaya oo wasaaradda caafimaadku ay u fududeysay. Marka waxaan farayaa in qof kastaaba isagoo warqadii baarista wata uu soo xarado oo uu soo raaco gaadiidka soo qaadi doona oo labada cisho ay ka faa'iidaystaan. Taas ayaan farayaa. Gobollada kale ee Saaxil, Maroodjeex, Kabiile iyo Awdal waxay soo xaranayaan iyaguna maalinta Arbacada. Marka waa iyaguna waa inay 7 subaxnimo ku diyaar garoobaan xarumaha gobollada ay kala joogaan. Intaasaan farayaa. Nasiib wacan iyo sanad wanaagsan, Ilaahay waqtiga waqtigiisana hanu gaarsiiyo nabadgelyo iyo caafimaad. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in xanuunadii aafooyinka uu inaga nabadgeliyo, inaga kor qaado, isaga awood badane. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.